guddoomiyuhu sheegay magacaygu waa maxaa ahaa casmaan oo ii magacaabay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya bishii sebtembar labadeedii inaan noqdo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. Wasaaradda horumarinta beeruhu waxay ka kooban tahay 10 waaxood. Waxa ugu horreysa waxa weeye qorsheynta iyo wasaaradda iyo xidhiirka hay-adaha dalaba waxa weeye shaqada iyo shaqaalaha. Ta saddexaad waa saadaasha hawada runti siday tahay halkaas saadaasha hawada qaar iyo ku noqdo lix iyo konton station baynu ku leenahay Soomaaliland gobolladeeda oo dhan lix boqol iyo maxaa ahayd tuulooyinkoodaba shan iyo lix iyo konton station baynu ku leenahay. Waxaanu nahay iska Africa dalka keliya ee waxa ahaye hawadiisa soo hadday tahay heerku iyo hadday tahay heerka kumuunitiga Europa isagoo gacantiisa ku hayaanahay gacanta ugu weyn taaso waa mid sharaf noo ah. Waxa badbaadada beeraha waxa badbaadada beeruhu waxa weeye qaybta la dagaalanta cadwa ayaha ee beeraha iyo cayayaanka kale ee diisha ragaadiyey beerahan iyo waxsoosaarka laba kooban yimaada. Waxaa kaloo ka mid a waa waxsoosaarka iyo sugudda cuntada yacnii waaxdii iyaduo mar walba in lasoo saaro cunto fara badan maxaa yeelay ka masuul yahay maamulka lacagaha taasi waa iska macruuf cilmi baarista iyo fulinta cilmiga beeraha waxa weeye waa qaybta inadoo baarisisan inay fidiso cilmiga beeraha oo ay dadkeedna wacyigeliso oo ay u sheegto inuu qofku wax beerto oo wixii uu cuni lahaa uu soo saaro in laga dhaadhiciyo. Qaybta dhulka iyo biyaha waa qaybta sharci samaynta beeraha waay wixii beera sharci baa loo sameeyaa qofku inuu lahaa mas-uul leeyahay kadib marka la soo eego iyo waaxda gaadiidka oo iyaduna waaxda gaadiidka ama gawaadhida ay ahaato ama gaadiidkii lagu shaqeeyay maaragtay wasaaraddu intaasi ka kooban tahay iyo ITD oo ah isagu baskii maxaa yeelay wasaaradda iyo maxaay waxyaabaha maanay la xiriirata in lageliyo database-ka. Wasaaradda horumarinta beeruhu waxa weeye wasaarad aad u muhiima waxay geli jirtaa kaalinta labaad xagga magaraasa dhaqaalaha Somaliland. Waxa aynu haysanaa dhul muxuu ahay ilaa 1,000,000 hektar oo aynu wax ka beeran karno oo ciid jirtaa waynu haysanaa biyana waynu haysanaa. Waxa kale oo aynu haysanaa aynu ka beerayban jira oo wax laga qabtay ilaa 500 oo kun oo hektar. Waxaan doonayaa qorshahayga muxuu ahay mudane gudoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh iyo dhammaan golahaba waxaan sheegayaa in anaga xildhibaanadayda amase waxa aan doonayo inaan qabto inay tahay inaan kasii ambaqaado halkii ay goladii horeeyeen matalan sanadkan oo kale runtii aad iyo aad wax looga maaragtay maxo ayaa nala soo baxay oo matalan arbaxdo oo kale 1,500 oo jawaan oo arbaxya waa inoo soo baxay sababtuna waxa weeye roob yaraan aad iyo jeeraale maxaa yeelay dadkeenu ama dadkeenu khibrad lahayn matalan waxaa dhacaysa qofkii inuu abuurkii ku bido meeshii oo dabadna roobkii uu yaro dhaago amase waxaa dhacaysaba intuu ku bido abuurkii dabadna roobkii intuu xoogaa ayo geedka soo baxo isagoo weli muruqaysan geedkii aanu helin muxuu ahay roob dambe. Markaa taas waxa weeye oo waxyaabaha had iyo jeer aad iyo aad magaranaysaa hoos dhigaa aynu waxsaarkeenna biyo iyo ciid baynu haysanaa biyaheedi iyo ciiddeenna aynu haysanaa had iyo jeeraale doxdadeenu waxay ku daraan badda ciiddeenni oo fertile iyo biyaheenni inta badan waa inay dhaafaan laakiin tise hadda imanka waxa aan soo arkay bilaha ugu dambeeyey inaan joojinay maxaa yeelay meelo badan dooxyo badan oon u samaynay water catchment ama waxa la yidhaahdo sun dam waxa weeye ciiddii baa qabanaysa biyihii dabada biyihii halkii dawad ku nagaanayaan hadadaheedu noqonaya markaa biyaha ciidda saahaynaysa amaba waxa lagu samaynaya waxa la yidhaahdo maxaa yeelay water catchment oo waxaa lagu samaynaya maxaa yeelay gabbins baa lagu samaynaya oo dooxi baa laga dhigaya halkan haddana meel kale haddana kamida biyihii markuu marka dambeysa way istaagayaan marka halkaa istaagayaan waxa weeye halkaasa ku nasanayaan markaa eelelihii oo dhan waxa dhaban saarin laga helo waxaa ahay dul ama magana saarin ee laga kudi karo ama biyo lagu shaa waxaa iyo qorshaysan in aan wacyigelin ballaaran sameeyo
waxaan ayaa dhalinyaro aad u fara badan oo heer gobol joogta meel kasta oo dalkeena ka mid iyo joogta oo beebeemaga beeraha soo martay. Waxaan jecelahay kuwa inaan hawlgeliyo oo ay dadkeena u sheegaan in ay wax beertaan oo waxa ay beeranayaanna ay tahay wax iyaga magaranaysa ay kaga maarmi karaan qoys waliba wixii isagu dabadda kasoo iibsan lahaa. Runtu siday tahay dhulkuuna ku filan yahay, waa ugu fara badan yahay, laakiin dadkeenu waxay u badan yihiin reerguura. Reerguuraaga maba didelin xoolo dhaqashadeed, laakiin si haddana waxaa fiican qofku inuu meel dego oo markuu meel dego wuxuu samayn karaa, waxna uu beeri karaa, xoolihiisi way nasanayaan, caruurtiisa waxbay baran kartaa. Laakiin in yaroo beeru ama armuntu dabagoay waxa weeye haraad mu u badilay. Markaa dadkeenna waxaan ku wacyigelinayaa inay degaan dhulka oo ay nin walba halkaa uu dego wax ka beero wixii uu isagu horta marka hore uli lahaa. Dhinaca galbeed haddaad doonto runtii labada guuro dadku waxa weeye deegaan. Dhinaca bariga waxaan jecelahay in aan iyadana taasoo kale wacyigelin ugu sameeyo. Sanadkan waxaan ku qabtay maxaa nin lagu doodiye iyo xakimaarana sharaf ilaanu sheegaya arrintii muxuu ahay weel fuday waxaan ku qabtay kor weligeed yaala hadduu ma qaban. Waxaan uga jeeday inaan beeraleyda reer baxo dhiiro geliyo si ay iyo kama ugu daydaan maxaa xagga galbeedka oo aadiis dadka intooda badani ay fahmeen inay iyo kula fahmaan. Runtii markii aan egay wixii meesha aan la keenay anu waxaan siiyey ajajaasharkii koowaad reer baxo, waayo iyagaa runkii qaatay wixii laga keenay maalintaas. Marka waxa weeye iyo xasibaanada sharaf kale iyo golahaba hogagayaasha lataliyaasha dhammaantooda waxaan jecelahay aan socodsanaya hawsha maxaa yeelay beeraha aan doonayo inaan wax ka qabto ilaa iyo ogolaado in aan fursad u helo oo fursad ii siisaan. Waana mahadsantii wasiir qabtiisa aan tago fariisi jamaal wasiirka xabiskaas fariisi xogay guud hadal sugatirada bidaha ee hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.